السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ساحب قاري كسولو ومقال أسو مقال كان وحن ديريد كسار هنا stand in line stand in line ورطا in line وحلو يقنا and computer science مركة لك هلا Q وحلو قيحا و abstracted data structure واي أو by order أهم local scene هاي مركة عشر كان وحن قادم دونا وها function array حوغا complicated na doon qodo si fiican aan soo socono dib malahan okay ashir kan waxaan diirada ku saareyna function array ayaa ku shaqeysan doona array oo saf aan gelinayno oo ila shan item oo kala midka ugu dambeeyo adi hal oo item ayaan ku dareyna item ku hore ayaan qaadeyna marka item ku ugu dambeeyno values waan soo saareyna key hore before iyo after labada waan soo saareyna iyo midka aan ka bixin meesha marka ashir kan gudgelayna hadana function ayaan diyaarsaday function kan waxaan ugu magac daray next in line laba parameter ayaan si mid oo array aan u rabo iyo mid aan kulay item aan u soo gelin doono open curly bracket halkan waxa diyaar noogu ah va oo keyword ah test array ayaan magac ahaan u siinay assignment ayaan sameysanay 5 items ayaan ugu jirtay halkan oo array ah output ka ayaan markii hore inaan booqano rabnaa console.log halkan waxaan gashanay string yar oo before oo aan ula jeedo sida hadda uu yahay 1 2 3 4 5 plus to a concatenation kadib halkan waxaan gashanayna json.stringify string ma stringify waxa waa translation oo sameynaya array ay string ahaan u bedelaya oo wuxuu programi waaweyn marka dhisay sida uu aadka aan faahfaahda doonto waa ka tagi kartaa hadda uu ku shaqeynaya laakiin waxa habboon inaad ku darsatid test array ayaa marka variable kan ayaa halkan soo gashanay oo value-gan array ku jira marka command i ama control i console-ka ayaan fiirinaynaa before had waxa noo soo baxday 5 items in halkan ugu jirto 1 2 3 4 5 dabcan waa aragna waxaan access gareynaa hada colon kan function-ka ayaa halkan gashanay halkan waxa noo jira marka array iyo item ayaa noo jira marka waxaan ku pass gareynaynaa and test array ayaan gashanayna halkan text ma waa test testigan marka array ayuu gal doona item kan number kan marka hadda waxaan sameynayna function ka ayaan tageyna AWR array dot extension ka bush of function ah bush function ka marka waxaan sigis ma gelinayna item ayaan gelinayna oo item ka marka sigiska ayaa lagu bush gareynaya so marka hadda waxaan rabnaa tusaale halkan return ayaan gelinayna si value aan u helno return ayaan gelinay marka hadda console-ka ayaan booqanayna command i waxaan noo soo baxay in aan push gareynay item kan number 6 inaan gelinay number 6 inuu noo jiro okay arrayan hadda test array halkan ayuu ku jiraa a double r ayaa u taagan return waa iska tirayna marka return array dot shift ayaan dhinay this means first number ay unta shifti marka hadda halkan waxaan ku diyaarsanayna just a symbol command c length kana ayaan soo koobi gareysanayna control v ayaan halkan ku leenahay after marka waxaan rabnaa halkan 1 inuu imaado oo 6 kana length kala soo bixi doono 2 inuu ka bilaabayaan rabnaa marka hadda waa booqanayna waa fiirinayna console-ka command i ama control i absolutely right marka hadda waxaan noo soo baxday before 1 2 3 4 5 ayuu aha then hal ayaan ka jarnay halkan waa returnka oo kan shiftigi waaye then afterna wuxuu noqday 2 up to 6 oo midkan bush ku soo sameeyay marka stand in line ayaa loo yaqaana ashirkan halkan ayaan ku joojinayaa asxaabta qaaliga video-ga hadda ka heshay saaxiibadeen qaaliga ah kamid noqo subscribe sar like tan ugu caawi wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh